waxaan joognaa meeshii dhibaatadu ka dhacday oo cadowga uu bulshadeenna ku gumaaday. Hadda waxaa la duminayaa dhismihii ugu dambeeyey oo aan ku tuhmayno in 7 qof ilaa iyo 9 qof ay ku jirto. Meeshaan war badan kama furno, howlna waa loo baahan yahay, gurmad baaxad leh oo xooglana waa loo baahan yahay, garab istaagga bulshadu ay muujiyaan inaan sii xoojinana waa loo baahan yahay, garabkii dowladdana waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Waxaan u jeedaan oo sidaan loo burburiyey waa ganacsigii Soomaaliyeed. Waxaan u jeedaan sarahan waa sarihii dadka Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay sidii ayaan dhahay madaxweynuhuna sheegay, ganacsatadu lacagta baadda oo cadowga khawaarijta ay siiyaan dadkana waa lagu gubaaya, iyaguna kuma badbaadayaan. Sarahan kalama jeedo, hadda shirkadahan baa siiyey kalama jeedo, laakiin ganacsiyadii Soomaaliyeed ee ganacsatada halkan saraha ku leh, saas waxa u burburiyey waa cadowgii lacagta baadda ay siinayeen. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa walaalow weyaalow, ummaddana badbaadiya, naftiina badbaadiya, hantidiinana badbaadsada, sharafta iyo qarannimadii ummaddana badbaadiya, khawaarijta lacag baada ha siinana diida. Waa ninkii xildhibaanka Cabdiraxmaan sii hore u yidhi, haddaadna diidi karin xitaa ugu yaraan taleefanada dansada oo guryihiina gala ama dabadda aada ugu yaraan taleefanada dansada, waa damiir xumo in maalin kasta yacnii cunug jooga baadiyaha jubbooyinka iyo shabeellooyinka awood iyo dhaqaale iyo karti midna uma laha inuu helo dhaqaale uu ku gato baaruud iyo muxuu qarax baaxaddiisa intaa la egyahay. Waa gacnaheenni. Maanta isbitaalka aan tagna waxaa naloo sheegay oday Soomaaliyeed oo muwaadina oo lug looga gooyay macaan uu qabay oo lasoo daaweeyey, in markii uu soo baxay oo lugtiisii kale u caafimaad qatay isagoo faraxsan, halkan markuu maraya qarax dhabaa uu ku qabsaday, ay sababtay lugtii kalen in laga jaray. Annaga dagaalaan ku jirnaa, sidii dhowr marba aan hore u sheegay, dagaal haddaan ku jirna annaga macalacalayno, mana oynayno, baaq iyo tacsina diri mayno, waa la dagaalamaynaa cadowga. Waa annaguna dagaalaan kula jirnaa, iyaguna dagaal ay nagula jiraan. Innagu hawdkan ku ceyrsanaynaa, iyaguna waxay isku dayayaan markay hawdka ay ku soo jabeen inay magaalada soo galaan. Iyadana insha allah ilaahay waxaan ka baraynaa inuu nala garab galo, waa ka shaqaynaynaa. Walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaalow, khawaarijta lacag baada ha siinina. Dagaalaan ku jirnaa, sidii madaxweynaha uu sheegay, waaya maanta meel baxa oo la istaaga ma jirto. Waa 2 arrimood: inaad dowladnimada ka shaqayso oo dagaalka cadowga aan kula jirin aanu garab siiso oo mid ah, iyo midda labaad oo ah inaad qayb ka qaadato burburinta oo Soomaali iyo ummaddii iyo aakhiro intaba lagu qoro inaad qayb ka qaadatay burburka hantida Soomaaliyeed iyo dhiig iyo daadinta dhiigga dadka Islaamka ee Soomaaliyeed. Intaasaan rabi lahaa, baaqigu markas wuxuu ku wajahaya anugu. Waxaan leeyahay, waxna weerare khawaarij kaliya maaha, waxna weerare eena gumaaday waa ganacsatada qaar iyo khawaarijta.